marka labaad waxaan mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka Saraar oo shaqooyinka wasaaradda iyo tiimkan ila socdaba uu sameeyay iyo qabanqaabada iyo fulinta kulankanba iyo taliyaha oo nagu soo biiray marka soo mahadnaqaya iyo dhammaan isduwayaasha bahwadaagta shaqo ee maanta aan isla garanay inay magac gaar ah iyo sumad gaar ah ay ka leeyihiin gobolka oo ahaa bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga. Kulamadan oo joogto ah oo soo socday ka soo bilownay gobollada galbeedka wuxuu noqonayaa gobolkan gobolkii afraad ku iba furno kulanka bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeye in dadka reer guuraaga ee 560 ka badan ka ah bulshadeena in ujeeddo keliya iyo hadaf keliya iyo adeeg mida oo keliya loogu adeego, maadaama ay wasaaradaha iyo hay-adaha halkan jooga ay hayaan adeeg taabanaya nolosha dadka reer guuraaga ah. Maadaama wasaaraduna ay tahay wasaarad cusub, waxa ay sida xeerkeeda ku cad iyo xeer nidaamyaha madaxweynaha ee 2018 ay wasaaradahani ku aasaasan yihiin baa anagoo raacayna. Maanta halkan waxaynu kaga aasaasnay bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga oo noqonaya bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, uuna madax u yahay horan ugu ahaaba gaar noogu ahaanay bahwadaagta shaqo gudoomiyaha gobolka Saraar. Waxaanu filaynaa maadaama aan ku jirno xaalad imika abaareed in bahwadaagta shaqo ay ujeeddo keliya iyo damqasho keliya ka yeeshaan dadka abaarta oo hayso. Tusaale, haddii imika ay noqoto in biyadhaamis la sameeyo aanay ka harin wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo haysa adeega caafimaadka ee dadka, aanay ka harin wasaaraddii xaaladda xoolaha oo haysa adeegii caafimaad ee xoolaha, aanay ka harin wasaaraddii beeruhu iyo tii deegaanka iyo badqabka deegaankaba haysa, si midaysan oo wada jiray uga howlgallo ayaanu doonaynaa aan tafaaruq ahayn oo la odhan biyaha halkaa la geeyey ay sida wasaaradaha kale la qayb ka noqdaan. Mar doonaynaa gudoomiyaha gobolka aad buu ugu mahadsan yahay isagoo inta ka horba wuxuu ku jiray inuu adeeg u sameeyo oo aan la soconayba, wuxuu nagu santan yahay in uu yahay bara saabka dadka reer guuraaga ee inta badan qeyradhaanta iyo waxay u baahan yihiin soo gudbiya. Aad buu ugu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolku. Waxaan rajaynaynaa in isduwayaasha bahwadaagta shaqo ay noqdaan qaar ka suntan isduwayaasha kale ee gobolka, maadaama ay dad reer guuraaga u adeegayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad samaysataan kulan bilo ah si aan isla qaadanay oo farsamo oo lagu adeegayo galdalooyinka soo baxa iyo baahiyaadka jira ee u baahan yihiin dadka reer guuraaga si looga jawaabo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasaaraduna waa weyn yahay agaasimaha guud ee wasaaradda reer miyiga. Waxaan leeyahay kulankan aad bay muhiim noogu yahay, wax badan baynu ka fahanay, wax badan baa nooga baxay. Ka wasaarad ahaan wax badan bay soo kordhiyeen, ka wasaaradda caafimaad ahaanna waxaanu dareemaynaa inay waxyaalo badan iska kaa soo geli doonaan, aan ka wada shaqayn doono kulamo inta ka dambeeyana ka yeelan doono. Kolley agaasimaha guud iyo waftigu wato mahadcelin u baan halkan uga soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay waxaa shaqadaad wadaa aad bay muhiim ugu tahay gobolka, maadaama gobolku reer miyigiisu badan yahay, reer guuraagiisu badan yahay. Wax badan baad kolley ka wada shaqayn doonaa, wax badan baynu kala faa'iidi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo agaasimaha horumarinta reer miyiga iyo dhammaan istuwayaasha, ogahaan aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan wanaagsan ee soo bahwadaag shaqo ee wasaaradda waxbarasho ahaan anagu diyaar baan unahay inaan nula shaqeyno wasaaradda horumarinta reer miyiga, waayo goobka soo oo anagu waxbarashadu waa ka shaqeysaa, iskuulada waa ka furan yihiin, waxayse u baahan iskaashaanbureysiga iyo gacmaha la isqabsado oo danaha iyo waxaan ka shaqeynaa waa weeyaan waa deegaanka dadka iyo sii loo horumari lahaa. Marka aad iyo aad barta kulankan ugu faraxsanahay inaan soo nimaadno, waana kulan aad iyo aad muhiima, aad baan usoo dhoweynaa wasaaradda horumarinta reer miyiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allahi tacaala wabarakaatu. Waa kulan inoo muhiima runtii gobol ahaan iyo maamul ahaanba. Kulankan ay inoo soo qabanqaabisay ay soo abaabushay wasaaradda horumarinta reer miyiga heer qaran oo uu maraya agaasimaheedii iyo in badan oo ka mid ah howlwadeenadeedii. Runtii waa kulan aynu wax badan kala faa'iidnay haddayu nahay bahwadaagta isku shaqada ah wasaaradaha. Waxaan filayaa NRM baa loodhan jiray, Natural Resources Management baa inta badan loodhan jiray. Waxa weeyaan wasaaradaha deegaanka, beeraha, biyaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha,
نرفورد iyo iminka oo ay ku soo biirtay wasaaradda horumarinta reer miyigu runtii kulankani wuxuu inoo ahaa kulan iba fura oo ah qaabka ay u wada shaqeyn doonaan wasaaradahaasi maadaama ay soo korodhay wasaarad horumarinta reer miyiga la yiraahdo urab inana inuu baahanahay inay fahanno shaqadeeda iyana ay u baahan yihiin inay nala falgalaan oo ay nala hawlgalaan runtii aad baan u soo dhaweynayaa kulankan waa uga mahadnaqayaa gaasimaha guud iyo baxda uu wataba waxaan rajaynayaa sidaa aynu iminka isla qaadanay aynu isla dhigdhignay inaynu haddaa la ka dhigo ku wada hawlgeli doono inay inteenna kalena wanaag inooga dhalan doono maadaama aynaan innaga laftirkeenu inagoo isku shaqo ah haddana aynaan hore isu haleelin inaynu kulan inoo gaara wada qaadanno inay inoo iba furi doonto kulamo inoo gaara oo aynu kaga arrinsanno sidii aynu howlaheenna isu qabatsiin lahayn inta badan shaqooyinkeennu way isa soo galaan way iska hor yimaadaan waynu isku qabannaa isku qabashadaasna waxun baynu kaga saari karnaa innagoo intaynu kulamo isugu nimaadno sidaas ileeg qof waliba wixii uu xaq u leeyahay shaqo wasaarad waliba waxay xaq u leedahay aynu isla meel dhigno islana garanno isuna ixtiraamno haddii alla ka dhigo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa hawl wadareedkan shaqo ee uu soo agaasimay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo saraakiisha kale ka socota wasaaradda horumarinta reer miyiga isuduwayaasha laamaha kala duwan ee runtii gobolka iyo taliyaha taliya ku-xigeenka qaybta ee gobolka saraar salaanta kadib kolle shirkeenana wuxuu daaranaa waa kulan howleed ee ku saabsanaa bahwadaagta shaqo ee u dhexaysa wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo laamaha kala duwan ee wasaaradaha ee ka howlgala gobolka saraar ee wadashaqayntu ay ka dhexayso run ahaantii dee wasaaradahaasoo dee u ah wasaaradii halbowlayaasha ee u ahaa qarankan haddii ay noqon lahayd caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo deegaankii iyo shaqadii iyo arrimaha bulshada iyo xanaanadii xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd wasaaraddii macdanta iyo tiibiyaha caafimaadka iyo netfor intuba waxa weeyaan waa line minister runtii iswada kaabaya run ahaantii wadashaqayntaasi waxaa loo qabanaya waa adeegiinii bulshada aynu qabanaynay oo ugu horeeyo dadka reer guuraaga ah oo runtii bulshadeennu ay ku tiirsan tahay haddii ay noqon lahayd miyii magaalaba marka haddaan la horumarin oo baahiyahooda wax laga qabanin oo aan la barbar istaagin run ahaantii iyaguna waxay noqonayaan dad aan wax qabsan karayn meeshana ka baxa adduunyada waa ka war haysaan maanta waxaa ka dhacay runtii dagaalaa ka dhacay environmentka oo isbedelay waxyaalihii lasoo saarayee cunnada ugu horreysay oo runtii iyada laftigeedu ay caalamku xidhanayo inagana inta badanba waxaynu isticmaalaa 90% guryaheena lagu isticmaalaa waa waxaa ka yimaada neefka xoolaha ee reer miyigu da gacanta ku hayo oo cad iyo runtii caana ah haddaynan intaynna ku faraadeeginoo la ilaalin runtii inaguna waxaynu noqonaynaa dadka ugu hor dhibaatada ay ku hor dhacday noqonaynaa marka inaynu waxaasoo dhan adeeggaasoo dhan aynu qabanno bulshadeennii aada bay ugu muhiimsan tahay oo dhinac walba runtii laga eego waxaa jirta duruufo badan oo runtii iyaguna iminka soo kordhay oo ay ka mid tahay abaarta iminka soo noqnoqotay muddada dheerna iminka ayna haysay run ahaantiina waxaynu kaga gaashaamanay waxa weeyaan xukuumadda somaaliland oo galwadeenka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland mudan muuse biixi cabdi oo runtii si xilkasnimo leh isaga saaray in dadka reer miyiga ah runtii gurmad loo fidiyo oo runtii biyo dhaamis iyo baahidii ma garanaysaa dee nolosha ee kale ee ay ka mid ahay raashinku intaba lala garab istaagnaa wixii la awoodi karayay si wacanba abaartii looga soo baxay oo runtii ilaahay baa maxaddaa iska leh welina way taagan tahayoo roobkiina way nagu yaraaday laakiin alleer baynu welinahay ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu naga saaro duruufta abaarta ah runtii inaguna aynu noqonno dad u dhiga nugul baahiyaha deegaankeena runtii haysta si bulshadeennu ay u noqoto bulsho dhinac walba ka dhisan taas aynu isku boorinaynaa ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu runtii barnaamijka bahwadaagta shaqo ee wasaaradaha gaarka liidin ah inaad si gaara ama garanaysa hadee u samaysataan whatsapp gaara
runtii aa ku wada xiriidhaan si caqabadaha soo kordha ama qolo walba wixii xal ay uga baahan tahay wasaaradda kale loo xalliyo shirarkeennana wuxuu noqon doonaa shirar aynu ku darsanno qorshayaashiina dambe hadduu ilaahay ka soo baxo wixii ku soo kordha layska wareysto waxaan kale aad ugu mahadcelinayaa iyagana ciidanka nabadgelyada runtii oo runtii biiska oo runtii aad inoola shaqeeya xaggii horumarka iyo xaggii nabadgelyada labadaba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud iyo tiimka la socda oo leenahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo laab furan gobolkii sareal kusoo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.